waxaa maanta magaalada muqdisho lagu soo bandhigay buugga aasaaska cilmi baarista ee ABC Research Masuujis, waxaana buuggan qoray cilmi baarayaasha kala ah Ibraahim Faarax Bursaliid, Haashim Shuuriye iyo Himish Maxamuud, iyagoo ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigata si ay uga faa'iidaystaan buuggan oo ah nuuciisa kii ugu horreeyay oo Soomaaliya lagu soo bandhigo. Waxaa iska kaashaday soo bandhigidda buuggan cilmi baarista saddexda qoraa ee qoray buuggan iyo jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ku yaala dalka Soomaaliya. Waxaa munaasabadan ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Simad oo ugu horreeya gudoomiyaha jaamacaddaasi, aqoonyahanno, mas-uuliyiin, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Bulshadii ka qayb gashay bandhigga buuggan cilmi baarista ayaa waxay dhammaantood gateen buugaagtaasi, sidoo kalena dadka aan fursad u helin inay gataan buuggan ayaa waxay ka heli karaan sida la sheegay xafiiska cilmi baarista jaamacadda Simad. Waxaa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay Cali Culow Jimcaale oo agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee jaamacadda Simad. Farxad weyn ayay inoo tahay inaan idinku soo dhaweyno goobtan lagu daafurayo buugga ABC of Research Methods Notes for Graduate Students oo ay iska kaashadeen jaamacadda Simad iyo qorayaasha saddexda ah ee qoray buuggan. Runtii waa arrin ay muhiim tahay in la sheego Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika inuu ka socdo transformation dhanka cilmi baarista ah. Markii Geeska Afrika ama Soomaaliya la yidhaahdana, jaamacadda Simad ay ka mid tahay jaamacadaha liidka ah si loo kor loogu qaado ahmiyadda cilmi baarista ay leedahay. Simad waxay sameysaa activities badan. Activities-kaas waxaa ka mid ah midka maanta aan u joogno oo ah buuggan in lasoo bandhigo, oo aan rajeynayno inuu kobciyo aqoonta iyo xirfadda cilmi baarayaasha. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Dr. Ibraahim Faarax Bulsaliid iyo sidoo kale Himish Maxamuud oo ka mid ah qoraayaasha buuggan, waxayna ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay buuggan. Muhiimadda ay cilmi baaristu leedahay waxaad ka garan kartaan in xajmiga iyo juhdiga iyo dadaalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u khaasiyaray oo geliyey manhajka Islaamiga oo ugu celiso qur-aanka 23 sano lasoo dejinay 5 aayadood ee ugu horreysa lagu bilaabay. Waxaan wada ognahay dad Islaam aan u wada nahay kuna wada dhaqanno in laba jeer in wax la akhriyo ay aroortay, kadib in wax la qorto ay aroortay, kadibna tusmayn ah in wixii aan la garanaynina loo baxo oo la baaro in la aado. Waxaan aynan u mahadceliyo jaamacadda Simad si gaara maamulka oday Daahir odayga u yahay kaalintii farsamo iyo dhaqaale ee gooraysnayd xilligii loogu talagalay ee timid in looga faa'iideeyo bahda waxbarashada jamhuuriyadda in la helo buuggii ugu horreeyay oo noociisu Geeska Afrika buuggii labaad gelaya, laakiin Soomaaliya buuggii koowaad ah oo asaas u noqon kara manhajka maadada cilmi baarista buugi karo. Laakiin waxaan rabaa buuggan wuxuu ka kooban yahay sidau prof uu sheegayba 11 chapters ka kooban yahay. 11 chapterskan waxaa basically research framework sidu ardiga u sameyn lahaa, research methods uu raaci lahaa, processka la raaci lahaa jaanjarta uu ardiga u raaci lahaa markuu sameynayo studygiisa. Marka waxaa jirta mar waliba marka la sameynayo study waxaa rabnaa cilmiga ama principle-ka research marka la yiraahdo general across all the mathematical fields were the same, laakiin waxay ku kala duwan yihiin schools, waa lagu kala duwan yahay meelo yaryar bay ku kala duwan yihiin. Hase ahaatee waxaa la rabaa research methodka uu iskuulka lagu barto in binaanka lala tago skillskiisa waa muhiim. Qofku waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maado different u baranayo, laga yaabaa engineering ama maaragtay governance ama conflict ama uu baranayo agriculture ama uu baranayo maaragtay medicine, laakiin waxaa la rabaa principle-ka research always remains the same. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Professor Xasan Sheikh Cali isagoo bogaadiyay qoraayaasha buuggan. Jaamacadda Simad iyo jaamacadaha kale iyo cidda lagu kaalmaysay iyo macalimiintana waa u mahadnaqaa. Buuggaana waxaan ku waajibi doonaa ardada aan macalinku ah inay akhristaan, waa ku waajibiha haddaba ogaadaan. Haddaad rabtid inaan macalinku noqdo, buuggaan adoo 17 aan kugu arko.
daahir xasan carab oo ah gudoomiyaha jaamacadda simada ayaa ugu dambeyntii munaasabaddaasi ka hadlay isagoo si rasmi u daafuray buuggaasi. Buuggan marka qofkii barta ee si hagaagsan u barta wuxuu noqonahayaa waa laysinkii aad ku noqon lahayd cilmi baare. Marka qof kasta oo rajo iyo diilo ka qaba inuu noqdo cilmi baare waxaa ku qasban yahay inuu buuggan iibsado. Inuu iibsado shelfska buugga gurigiisa home library-giisa oo dhiga maahane maktabadda gurigiisa waa inuu fahmaa oo qoraa uu arko. Nolosha bini-aadamkana waxaa aasaas u ah sida aad cilmi u raadin kartid una baari kartid. Marka karna kaasa naga waa marka waxaan mar labaad u mahad celinahayaa brofesoradii waqtigooda qaaligaa geliyey si ay buuggan macnaha iyo qiimaha ballaaran u leh ardayga soomaaliyeed iyo macalinka soomaaliyeedba inay u soo bandhigaan. Buuggan buugga qaaliya ma ah, lacagta lagu daabacay iyo cadadka laga daabacay iyo keenistiisii kharashka galay iyo kharashka la iibinahayo waa iskaag dhowyihi ama waaba isku mid. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.